الوزارة كحجينك حكومة فدرال كصوماليا وزير ردا وزير كحجين ندا حكومة فدرال كصوماليا كريقان قودة قرنك أقاسم ياشا مدحة شركة لها قاركة هو بنقيدة شقالها وزارة مدحة جامعة لها أرضية جامعة لها بحث ميدياها أبقى بياسا دمان وحيد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي وحا فرحد وينا متى ساد أفير سيدهوكا سيدا نقل كسو قيب قلك أوياي وحي موجينيسا إن تكنولوجيا دا دالكا أمونتا إيو مارتي باهيدا لوقبا إيا سيدا دكينا ولفال قلن أي كتب جميسا سيدا نقل أبو سو قيب قلن أديات وأنا بكلمة عنهنا. وعن كلام هذا وجود هذا أريضاً الوصول بندقة هرك إزجارسين تي تكنولوجيا هذا ذلك عمره وحاسك وبن هند حكمة كده عن أدل مري أجسمها جود بوصلة إزجارسين تي تكنولوجيا هذا arwadan waxaan ugu talagalnay oo ah saad u aragtaan arwad noocaan tii horeysay ee dalka laga qabto meel ee ku wada kulmaan dhammaan bahda isgaarsiinta iyo teknolojiyada haadan dowladda haadan shirkadaha gaarka loo leeyahay haadan jaamacadaha iyo dhammaan inta kale ku howlanba goob ay isku bartaan iskula falgalaan waxyaabaha kala duwan soo saaraan iskula wadaagaan kuna soo jiitaan indhaha caalamka si maalgashi loogu sameyn karo sektorka sektorkan sida wasiir jamaal uu sheegay waa sektorka ugu badan ee shaqaaleeya ummadda soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada oo tiknolojiyada ku hurla sida awgeed waa sektor aada muhiim u ah waxaan rabnaa in sektorkan oo runtii aada u hormaray intii burburka jiray oo dad shirkada gaar loo leeyahay iyo jaamacadahaba qayb weyn ay kasoo qaateen oo runtii aada iyo aada aan ugu mahadcelinayno sida wasiirka saaxiibkeena ee horey xuseen jamaal mobile money technology-ga maanta dalkeena wuxuu maraa penetration-ka ama isticmaalkiisa wuxuu maraa 70 ilaa 80 waana report world bank ee sameeya wadaan badan oo deriska iyo caalamka ayaan aad iyo aad ugu horeynaa ee dhinacaas ujeedooyin kale halkan maanta u qabanay waxay tahay in dowladda iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay ee private-ka iyo jaamacadaha ay noqoto goob iskula falgalaan ee xogta isku weydaarsadaan siday wada shaqayn lahayn wada horumari lahaayeen maanta iyo berri ee ugu doodaan madam waqtiga kooban waxaan rabaa in si yar aan u dulmaro maanta meesha aynu taagannahay oo aan ku dhiirannay in carwo soo bandhigno teknolojiyada iyo aqoonta heerka dalka ee leedahay lasoo bandhigo waxay u baahan tahay foundation ama aasaas in lasoo dhigo wax badan kuma dheeraanayo waxaa xusay saaxiibada iga horreeyay waxaa ugu horreeya furaha dal in la maalgashada ama uu shaqeeya sector waa in sharciyad loo helo meel aan sharci lahayn runtii lama maalgasho karo lagamana shaqayn karo wax kala dhiciyo ummaddan lama heli karo xukuumadda federaalka ee soomaaliya wasaaraddan aniga mas-uul ku ahay markay eegno xafiiska nimid waxyaabihii aan xoogga saarnay waxaa ka mid ah guud ahaan shuruucda oo aan baarlamaanka horgeynay ilaa iyo 17 sharci oo maanta hor yaal nasiib wanaag sharciga isgaarsiinta oo ah sharcigii ugu adkaa oo muddo ilaa 2005 dowladihii kala dambeeyey qolal meel soo gaarsiinay laakiin adkaatay in la meel mariyo waa ku guulaysanay laakiin waxaana sii dara ah inuu yahay sharciga keliya ee baarlamaanka maray oo intii kale weli baarlamaanada ay yaaliin waxaan fursaddan ugu faa'iidaysan lahaa golaha shacabka iyo aqalka sare dhammaan sharciyada hor yaalla in la meel mariyo sababtoo ah dalka ayay muhiim u tahay waa haddayna sharciga maanta inuu haysaleen sharciga isgaarsiinta carwadan suurgal ma aha lahayn dod so la soo celiyana suurgal ma aha lahayn caalamka inay ku dhiirdaan inay maanta
nagala soo qayb galaan oo ay maalgashadaan ama noo yimaadaan la suurgal ma noqon laha. Marka taas waa aad ayaan saaxiibaday xildhibaanada ugu codsanaa in arrimahaas aad aad loo dardargeliyo. Arrinka dhageyso oo hore looga dhawaajiyey wuxuu ahaa qodobka labaad ee aad muhiimka u ah si teknolojiyada aan ula jaanqaadna caalamka astaanta qaran ee ummadda soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed lagu yaqaano ee internetka in la soo celiyo waxay ahayd waajibaadka ugu muhiimsan ama loo idmaday wasaaraddan oo runtii u suuragashay. Sharciga markii la meel mariyey waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa sharciga dhaqangelkiisa. Si loo dhaqangeliyo hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaanu abuurnay oo sharciga nafalaya oo maanta daabagala shaqaysa oo aan rabna inay hirgeliso. Waxyaabaha kale wasaaradda u qabsamay muddadaas waxaa ka mid ahaa in dalka oo dhan ay ka hirgelisay laga soo bilaabo Hargeysa ilaa iyo Kismaayo, in maamul kasta ee u samaysay waxa loo yaqaano communication rooms ama meelaha lagu wada hadlo si loo beeqaamiyo dhaqaalaha safarka, si loogu fududeeyo ayaga inay wada hadlaan ee caalamkan ay kula xiriiri karaan ayagana iskula xiriiri karaan. Waxaan hirgelinay 37 communication rooms oo maamul kasta oo ku jirta Soomaaliland ilaa iyo Jubbaland geeska, mishan aan u samaynay gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe oo isku jirta 7 aan u samaynay, sidaa ay waxay ku noqdeen 37 inaan samaynay. Waxaan kaloo aad si dhow ula shaqaynay jaamacadaha gaar ahaan Soomaali Ren iyo ururada kale iyo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo runtii aynu kala shaqaynay sidii wada shaqayn dhow aynu u yeelan lahayn, gaar ahaan dhinaca adeega internetka ayagana looga hormari lahaa. Waxaynu samaynay adeeg bilaasha gaar ahaan in hadda loo sameeyey adeeg isku xira jaamacadaha. Waxaynu ku bilaawnay ilaa 6 jaamacadood inay yeeshaan internet isku xiran sida ardayda ugu fududaato in caalamka digital bookska ay kusoo download karaysan karaan ayaga dhexdoodana waxay ahaayeen oo uwada qaybsalaanayo. waxaa kaloo muddadaas wasaaradda ayagana u qabsanno aada muhiim u ahaa. Waxaynu ka maqneen muddo beesha caalamka oo ururka ITU oo International Telecommunication Unionka muddo badan aynu ka maqneen wax cod aan aynu ku lahayn. Waxaa noo suuragashay in maanta aan dib ugu soo laabanay aynu cod aan leenahay shirka hadda Dubai ka furmaya oo lagu dooranayo 4 sano soo socda. Qorshayaashii iyo barnaamijyadii iyo madaxdeedii dowladda Soomaaliyeed ay ka qayb galayso ayagoo cod buuxa ku la leh oo caalamka la siman. Waxaa kaloo runtii aad ogtihiin bishii June ee sanadkii lasoo dhaafay inuu go'ay xariga keliya fiber optica ee Muqdisho imaan jiray, taas ay noo noqotay wake up call oo haddii hal xarig kale aynu aaminno xariga cillad ee ku timaado inuu dalkan dhibaato ay soo gaarto, runtiina dhibaato dhaqaale iyo mid bulsho oo aada u ballaaran ayaa maartay soo gaartay. Haddaba taasi loogu tabaabushay Soomaalidu waxay tiraa nin hal ila-aan u dhow waana tii lagu dhacday. Waxaa xoogga saarnay in dalka la keeno fiber optic kale laba, hal kale iyo laba iyo saddex kale. Kii ugu horreeyey dhammaadkii sanadkii ayaa waxaan ka soo dejinay boosaaso oo hadda ka shaqeeya oo la yidhaaho G2A Gulf to Africa oo ka yimid Cumaan, haddana lagu soo xiray shaqeeyana boosaaso ka shaqeeya. Waxaan rabnaa asagana inaan ka dejino berbera si markaad areas ula falgalo. Waxaa kaloo suura gashay shirkadaha gaarka loo leeyahay oo runtii aada ugu shaqeeyeen in dhulka laftigiisa lasoo geliyo oo hadda soo maraya kii boosaaso laga keenay Garow uu soo dhaafay gaalkacyan laga soo bilaabo hadda kusoo socda Beledweyne ilaa mardhow xariga ka imaanaya boosaaso ilaa iyo Beledweyne lagu xiro, kan xamar yaalana inta kale lagu xiro si hadduu mid go'a midka kale maarta ugu shaqeeyo. Waxaynu kale hadda u ogolaanay shirkadaha qaarkood oo ay ka mid tahay shirkada Somtel inay sameyso survey oo xarig kale inay keento Muqdisho oo ka imaanaya Jabuuti iyo Mombasa iyo Muqdisho isku xiraya, suurgalna ay tahay meelo kale in la dhigo. Marka intaa waxaynu u badinaynaa waa in la helo fiber optic ku filan qofkata Soomaaliya inuu helo internet waafiya oo ku falgeli kara, maadaama teknolojiyadi maanta guri kasta ay gaartay ayna muhiim u tahay. Haddaba maadaama baahidii iyo ay soo badanaysay isticmaalkii teknolojiyada, waxaa muhiima sida in loo soo isgaarsiinta iyo teknolojiyada maxaa raw material waa ama maxay isticmaashaa.
هدي عد أكتهاي إن مارتي جارج عد ورتيد وحكوش قاي شدال هدي مركز شدال كله فلان هذا حسن جاري مول أيو كهوه وحكوش قاي دمان تدو حلو يقان سبكترمز أما فريكونس بل كان شرعي كهر ملهن وح مانجمنت أما مامور أو كلا هذا يو سبكترم كأما قيرات كي ما استعمال جرين وهذا قيرات كأنتي نماج فرسي يوم مدرسة مالي أفر يتوان كمليون أي وغلا في عيل عدي استعماله استقيرات كاس وإن يكب حسه قد ملها نقول لي هاي إن يكب حسه حتى أنا وإن استعمال شا إنك لو كنت أكليا هذا هو وحيابا هوري على هياد إسقارسين تقارن كا أو إن يسميسو إنسبكتر مانجمنتي أما مارتن مارين كا هيرر كا أو إتكسر إنكو في نلاسيو إن تاسنا قيمها وكجو ورزميا ومدى صوماليا لنسو حليو وحاكلا مهمة إن إتكستا أو شركة أما أليك إنترنت بحساء أما أليك إسكارسينات بحساء إن قادت الليسنس وافقسا شرعية إسكارسين تقارقة أيضا حوصة ووضنا شركة أنا أدى ذو ما دعلينا قام ونأكسا أليك إجيستين وقدم بنتي وحان ربا إن أما دعليو قدقي qabada runtii arwadan qurux badan soo agaasimay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhamaan intii naga qayb qaadatay inaan qabqaabino arwadan oo ah shirkada gaarka loo leeyahay kuwa internetka iyo gaarsiinta bixiya jaamacadaha iyo maamulkoodi iyo ardayda iyo shaqaalaha wasaaradda waxaan kaloo u rabaa inaan u mahadceliyo dhamaan intii naga soo qayb gashay oo maanta nala weynaysay munaasabadan marka waxaan leeyahay mar kale iyo soo dhawaada arwadan laba maalmood ayay socon doontaa waxaan rajaynaynaa in aqoon isweydaarsi iyo aqoon badan iyo isbarasho iyo in wax ay dalka uu leeyahay caalamka indhihiisa iyo ummadda soomaaliyeed ayn ogaano oo meel isugu keeno marka intaa ayaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo aad aad ayaad u mahadsantihiin